dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Sarare oo telefishinka caalamiga ee codka bariga Afrika mikrofoonka la dhex qaaday ayaa ka hadlay sida ay u arkaan doorashooyinka ka dhacaya Soomaaliland waana kuwan shacabka magaalada Caynaba oo la hadlay telefishinka caalamiga ee codka bariga Afrika. Soo dhawo walaal aad iyo aad baan u dhowahay. Magacaaga saddex walaal. Magacaygu waa Salama Warsame Jaamac. walaal su'aal baan dadweynaha reer Caynaba weydiineynaa, maxaa doorashada ugu jirta magaalada Caynaba ama gobolka Saraar inay doorasho sanadkan ka qabsoonto, maxaa faa'iido ugu jira? walaal waxa ugu jira horta marka hore Soomaaliland oo dhan dan baa ugu jirta, gaar ahaan gobolkan Saraar dan weyn baa ugu jirta, waayo gobolkani wax weeyaan waa gobol isbedel doona. Soomaalidu waxay ku maamadaa macnaha qof bedela ma keeno isbedel, laakiin sistemku isbedeloonbaa keena isbedel. ayaa xisbigaad marti gelinaysa adigu? anigu walaalo iminka mid aan halkan kaaga sheegay ma jirto, laakiin dee anagu siduu boqorku sheegay baan raacsannahay. waanu haddaan abar jeclanaa waanu tashanaynaa taladaasi. markaa dee boqorku baanu ka warsugaynaa mid aan halkan kaaga sheegay iminka ma jirto, markaanu boqorka aanu la talanahay. su'aasha dadka ayna weydiinaa waxay u dhigan tahay maxaa Caynaba faa'iido ugu jira inay doorasho ka dhaca sanadkan? waxaa ugu jira waxa Soomaaliland oo dhan ugu jira, waxayna ka mid tahay Soomaaliland. haye, maadaama ay noqotay Caynaba xilligii dagaalka la galay furin dagaal, iminkana ay tahay xuduudkii Soomaaliland, doorasho inay ka dhaco sanadkan maxaa ugu jira? de xuduudda Ilaahay baa ka dhigay oo iminkana doorashada waxa weeye difaacana diyaar baanu nahay, doorashadana diyaar baanu nahay. labadaba Soomaaliland baanu la qabnaa. haa walaal, asalaamu calaykum. calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. magacaaga saddexan? maxamed jaac faarax. ku soo dhawo TV-ga. walaal aad baan u dhahwayahay. walaal su'aal baan dadweynaha weydiinaynaa, taas oo dhigan maxaa faa'iido ugu jirta magaalada Caynaba ama gobolka Saraar inay doorasho ka dhaco sanadkan? horta dee faa'iidoo ku jirtaayo shantii sanaba dastuurkeennu in mar doorasho la qabto oo marba xukuumad la tijaabiyo, tii hore hadday wacnaato iyo tii hadday xumaato, hadday xumaatana la bedelo, haddii ay wanaagsanaato xukuumaddii horena mar labaad loogu celiyo oo mar labaad la doorto. marka dastuurkeena bayna farayay inaynu marba dee xukuumad tijaabino. marka inay doorasho dhacdo waxa ay dee sunno u tahay dowladnimada, inay doorasho dhacdana waxa ay tusaysaa dalkaasi dee inuu dal jira yahay oo xukuumada ka jirto. waxaan ku ori dee marba cid la dooran karo oo dal dimuqraadiyo, waxaan ku ori xagga dhaqaalaha iyo xagga ganacsiga iyo xagga maalgelintaba caalamku dee uu eeganayaa, dushaas u ka eeganayaa, dadku markuu arko inay dee dad dee dowladnimo ka muuqata tahay, markaasaa lagu soo dhiiranayaan xitaa dalkii la maalgashto. marka doorashadu aad bay wanaagsan. soo dhawo. u dhawo walaal. magacaaga saddexan? magacaygu waa Cabdulaabi Kabaarad. walaal TV-ga soo dhawo inay su'aal buu ku weydiinayo dadweynaha Caynaba weydiinayo oo u dhigan maxaa faa'iido ugu jirta Caynaba inay doorasho ka dhaco sanadkan? walaal horta anagu haddaan raacayno nahay doorasho ma gelimayno, waxa weeye dagaal baan ku jirnaa, doorasho madaxweyne iyo waxa uma jeedna soo xadgaraysaan maaha. anagu ninkaa saanu leenahay soo cirina ma taageersanin, cid kalena ma taageersanin, xitaa walaal Maxamed Xaashim aan noqdan ma garateen, dagaal baan ku jirnaa. waa Safiya Aadan Iidle, Safiya Gowdeeq, telefishinka caalamiga ee codka bariga Afrika Caynaba. kani waa Premier Wallet, lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo dira meel walba, ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank, la soo degmaanta oo ku maare kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.